guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay shaxda dib u eegista dastuurka ku meelgaarka ah ee soomaaliya kaa oo dhowaan doodiisa ay bilaabi doonaan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya hayeeshee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare baarlamaanka soomaaliya sanatar cali shacbaan ibraahim ayaa shir gudoominaya kulanka guddiga joogtada aqalka sare iyadoo sidoo kale uu kulankan goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare sanatar cabdilaahi cali xirsi timcad iyo dhammaan xubnaha guddiga ha yeeshee markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay habdhooraha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya sanatar afartuun cabdiqaadir karama iyadoo faahfaahin ka bixisay kulanka guddiga joogtada iyo qodobadii leysla mildhigay mantataarikhda tahayfebraayo waxaa shiray guddiga joogtada ee golaha aqalka sare kalfadhi aan caadi ahayn waxaa furay kalfadhiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha aqalka sare mudane cali shacbaan sidoo kale minutkii kulankii hore ayaa waxaa gudiga joogtada ku hore aqriyey xogay ku-xigeenka golaha aqalka sare mudane geedi waxaa furmatay doodii waxaa su-aalo la weydiiyey

ujeedada kulanka muhiimadiisa ayaa ahaa shaxda iyo sida jadwalka uu u kala gali doono kadoodista dastuurka in lala wadaago gudiga joogtada ee golaha aqalka sare shirka si nabad ayuu noogu dhamaaday waxaa noo soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare cali shacbaan maalinta beri ayaa lagu wadaa inay yeeshaan xildhibaanada labada qale ee baarlamaanka federaalk soomaaliya in kulan wada jira ay ku yeeshaan xarunta filla hargeysa ee muqdisho kaas oo looga hadlayo dib u egista dastuurka kumeelgaarka ah oo ay doodiisa weli taagan tahay hase ahaatee kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dooda dib u eegista dastuurka ay taagan tahay waxaana horay uga hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdilaahi deni iyo madaxweynayaashii hore ee dalka maxamed cabdilaahi farmaajo shariif sheekh axmed iyo ra-isul wasaarayaashii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre cabdiweli maxamed cali gaas iyo cumar cabdirashiid cali sharmaake waxaana dhowaan war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay kaga digeen madaxda dowladda soomaaliya in ay dedejiyaan dib wegista iyo wax kabeddelka dastuurka cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho